قدومي كحجين ككواد إيه برلمان كبطلان بكسو جدا السعودية السلام نك السعودية السلام ودي دل إنا يقرأ وقتكت وريد بطلان نك حمسة عبد البراء أو آرز الوزاريه قرنك 4.5 نكومة تلار هير بطلان كرسيغا ودي دل إنا يقرأ وقتكت مدشن سيغوشن سياسة ودقا يا محاية أمريكا قضب كهدين ما دام مشرح يهلا وضا كوني لحلاواتنك وحو أركياني سيغا عقبات كتاه taas way markaa u diidayaa oo u leeyahay qodobada qaar uu iska la tirayo waxa kale oo laga yaabaa doorashada la leeyahay hal qof iyo hal cod ay ku imaneysa xildhibaanada soo socda inuu isagu u arkay tahay laftadiina caqabad ku tahay wuxuu doonayaa dastuurka markaa aan akhriyo dhinac walba aan ka eegay wax caqabad ku ah Puntland wax soo saarkeeda amnigeeda siyaasadeeda maamulkeeda nidaamkeeda ka hor imanayo la leeyahay qodobka iyo qodobkaas wuxuu taabanayaa dhibaato Puntland buu ku yahay anu butna kuma arag calayo taa waxaan ku hadlayna waa qaran Soomaaliyeed qaran Soomaaliyeed oo imika afris koobii 30 sano ugu dambeeyay dawladnimo haysan inta badan ku soo jiray kumeel gaar xilligii Xasan Sheekh Maxamuudna laga saaray kumeel gaarnimadii ilaa imika la oran karayo dastuur male waa kumeel gaar dhaawac bay noqotay qaran jab bay noqotay umada caalamku inagu qiimeyn mayso in la helo dastuur oo la yiraahdo dalkaasi dastuur buu leeyahay wax ka qiimo badan ma jiraan waxaana ku xidhnaanayaa maalgashiba ku xidhnaanayaa deyn cafinta intii ugu dambeysay way ku xidhnaanaysaa waddan aan dastuur lahayn waa waddan aan qiimo lahayn bay weliba ku meel gaar la oranayo walba waxaa lagu jiraa dastuur ku meel gaar ah sidiisabana dastuurku waa heshiis bulsho oo bulshada loogu talagalay inay ku dhaqanto bulshada iyo xukuumadda waxa uu dhaxaynayaa waa dastuurka dastuurkaasina waxa la rabaa cid walba inuu qabto xukuumad iyo shacab labadaba inuu qabto weeyaan marka anigu waxaan ku aaminsanahay in dastuurka la dhameystira waxa ku jira qiimaheena qaranimo waxa ku jira dowladnimadeena waxa ku jira hankeena iyo horumarkeena waxa ku jira dastuurka in la dhameystiro micno samayn maayo ma xasan baa dhammaystiray ma xuseen baa dhammaystiray ma faarax baa dhammaystiray muhiimaddu waxa weeye dastuurku inuu dhammaystirmo dastuurkana dhammaystirkiisa waxa mandate u haysta labada gole wixii kale ee maamul goboleedada iyo siyaasiinta waddanka hore u soo maamulay waxay ku darsan karaan contribution ah qodobada noocaya noocaya waxa wax laga bedelo laakiin cidda mandate ka u haysata u dhaaratay ee loo daba fadhiya waa labada gole weeye cid kale oo mandate u haysata oo dastuurka soo fargelinaysa ma jirto waxaa soo hadhay madaxda maamul goboleedada madaxda maamul goboleedadu waxay u dhaarteen waa dastuurka maamulka ay ka tirsan yihiin federaalka waxay u soo dirsadeen xildhibaano iyo senator kuwaasna ku matalaya marka anigu waxaan qabaa in aynu mar qura ka baxno dastuur la'aanta oo layno dhammaystiro dastuurka aad baan aaminsanahay siyaasiyiinta qaybo ka mid ah madaxda dalkaba soo noqday Sheekh Shariifa ugu horeeya Xasan Cali Khayro ra'iisul wasaare soo noqday nin hadda xildhibaan ah oo musharax dhowr marna noqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad bay ugu diidan yihiin degdeg fara badan baa ka muuqday leeyihiin dowladda maxaad u malaynaysaa in ay arrinta u diidan yihiin dastuurka in la furo amaba la dhammaystiro aan kugu daro halkaasna aan saxo iyaga qudhoodu waxay yiraahdeen dastuurka in la dhammaystiro maaha waxaan ka soo jeednay ee waa in qodobada qaar ay dowladda sidee rabtaa iyadu u dhigto horta dee madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayro ra'iisul wasaare iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa niman tixgelintooda iyo mudnaantooda leh waa niman waddanka wax ka soo maamulay waa niman siyaasiyiin oo han leh saddexdooduba doorashadii ugu dambeysay ee tendada kula galeen Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ballanqaad ku sameeyeen haddii ay xilka dowladnimada madaxweyne ka noqdaan inay dhammaystirayaan dastuurka arrinta ay koonseenka ka sameynayaan inay madaxweynaha meelaha qaar gacan toogaaleeyeen dee horta Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa ay ka mid yihiin xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku jiraan inay lobbying ka sameeyaan weeye qodobada ay diidan yihiin oo ay iyagu amendment ku sameeyaan oo wax ka bedelaan iyagu iyo dee xildhibaanada ay la aragtida ah weeye dhammaystirka iyo waxa kala duwan qodobada koonseenka laga qabo qodobada koonseenka laga qabo waxa ugu waaweyn madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeen oo laga bedelo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne qodobka labaad ee ah arrinta ku saabsan saddexda xisb labada xisbi waa la kordhin karaa afar baa laga dhigi karaa shan baa laga ka dhigi karaa lix madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii ugu dambeysay uu ka jeediyey calama saarkii Sayid Cabdullaahi Deren wuxuu yiri
qodobada wixii consent laga qabo dood ba u baahayn in laga doodo way laakiin in total la yiraahdo yaan la furin ama yaan la dhameystirin taas qarannimadan uma wanaagsan inagana uma fiicna laakiin anagu waxaan aaminsanahay qodob kasta oo ku tacalluqa dastuurkeena oo consent laga qabo ha laga doodo si sharaf leh ha looga doodo kadibna wixii laga bedelay ha laga bedelo wixii lagu darayna ha lagu daro laakiin dastuurka ha la dhameystiro laakiin yaan laga dhiganin marmarsiyo ah waa la degdegay sagaal iyo toban sano aynu joognaa imika koob iyo afartan mise labiyo afartan qodob wey waxaa dal leeyahay waxbaa laga bedelay ma waxbaa lagu daraya waxaan loo xanimnaanaya labiyo afartan qodob oo mid kasta oo siyaasi sheeganaya ama madaxweyne ama goboleed sheeganaya u odhanaya markaa aniga haddii aan la qancinin dastuurka waxba yaan la taabin halkiisa hawo joogo ummad soomaaliyeed baa dastuurka leh shaqsina ma leh afraadna ma leh kooxna ma leh maamulo ma leh soomaali oo dhan buu dan u yahay marka anigu waan aaminsanahay wixii qodob ee laga doodaya ha laga doodo dastuurkana ha dhameystiro middaan aada soo qaaday qodobka ka midka ah madaxweyne madaxweyne ku-xigeen dalka awoodda sida lagu qaybsado hadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa awoodaha ay kala leeyihiinna way kala cad yihiin qabiilayna ku salaysan yihiin haddii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la yidhaahdo dowladaha madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leh qaabka nidaamkaa qaatay madaxtooyo waa la yaqaanaa xildhibaan dhowr oo madaxweyne ku-xigeenku waa nin buul ah oo aanan awood lahayn qabiilada soomaaliyeedna sida ay wax ku qaybsadaan waa sida hadda ku cad arrintaaba wax kuda horta niyo how arrintaa dadku si khaldan bay u fahmeen ra-iisul wasaaraha iminka madaxweynaha soo magacaaba waxaa looga jeeda uun qof awood loo awoodi madaxweynaha kula qabsado waa inuu meesha jira oo qabiilkiisa aan ahayn uun ujeedada loo danleeyay iminkaba haddii xamse uu madaxweynaha arrimaha qaar uu madaxweynaha ku qabsado waxaa ku filan intuu baarlamaanka u gudbiyo in laga bedelo oo mid kale uu keeno uun madaxweyne ku-xigeenkuna saasun buu ahaa awalba awooddiisu de ay hoosun bay u fadhiday laakiin madaxa xukuumadda hadda waa ra-iisul wasaaraha aan kuu dhamaystiro horta waxaa la doortaa waa madaxweyne ra-iisul wasaare lama doorto sideedaba madaxweynihii la doortay ee tacabka iyo dadaalka fara badan meesha kusoo bixiyey ra-iisul wasaare magacaabaya aan waxbaba ka bixinba oo suuqa iska jooga hal dollar kama bixin waqti kama bixin xilli kama bixincodka weliba siiyaan markay lasoo ansixiyay ra-iisul wasaarihi wuxuu hadduu doono caqabad ku noqonaya madaxweynihii loo doortay inuu fiishinki uu baarlamaanka ka horjeedayey ama waxqabadki uu baarlamaanka ka horjeedayey hadduu doono ra-iisul wasaarihii ka hor imanayo ra-iisul wasaarehina uu ninkii xukuumadda dhisaya soomaaliya markaa caqabad bay ku noqotay ra-iisul wasaare uu madaxweynuhu keensanayo oo berinka maalina kasoo horjeedsanaya dowladnimadiiba waxay noqotay fadhi in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay xukuumaddu yeelato la sameeyana waxaa meesha awooddu yeelnay madaxweynaha oo wuxuu baarlamaanka iyo barnaamijyadu baarlamaanka ku warakhriyey isagay khasab ku tahay inuu fuliyo hadduu fulin waayo berinka maalin isaga lagula xisaabtamaya laakiin iminka waxaa xilliyadii ugu dambeysay oo dhan dhacayay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iska soo horjee imise ra-iisul wasaare la bedelaa nin walba ra-iisul wasaaruhu keena lama dhamaysto taasi waxay caqabad ku noqotay barnaamijkii madaxweynahaasu baarlamaanka ka horjeediyey inaan dhammaystiri karaynin marka anigu ma aaminsana iminka yacni madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynaha ha laga dhigo dastuurka waxaan aaminsanahay wixii ay xildhibaanada labada gole ay ka doodaan haddii sidan haddaay tahay u deynayaan iyo hadday wax ka bedelayaanba iyagaa mandate u haysta anigu waxaynu ka mid nahay dadka shacabka baanu ka mid nahay ee doonaya dastuurka in la dhammaystiro ta labaad dadba aaminsan qolo inay waxaan ku faa'iideyso qolo ku faa'iidimeysee soomaaliya ciddii madaxweyne noqotaana faa'iida u tah gobolkuu doono iyo deegaankuu doono ha ka soo horjeedo laakiin cid qabiil gaara looma saari karo deegaan gaarana looma saari karo dastuurka waxyaalaha caqabada ugu weyn xildhibaan cabdiraxmaan dhowre waxaa la yidhahdaa waa puntland madaxweynaha puntland yimaada culays wuxuu saaraa dastuurka dalka inuusan dhamaystirin aan kugu daray haddana dastuurkan aas-aasidiisii lafteedadana puntland garowga qeyb bay ku lahayd oo garowga kow iyo laba iyo roadmapka waa la ogyahay maxaa puntland kaga xiran ama culays ay la kulmaysaa haddii dastuurka soomaaliya dastuur rasmi ay horta ilaa iyo iminka anigu dastuurkan hadda wax ka bedelka lagu sameynayo ama la dhammaystirayo ama la qolofridayo qodobo odhanaya puntland qodobka iyo qodobkaasi halis buu ku yahay oo lasoo bandhigay amin saciid cabdillaahi dini ha noqoto ama siyaasiyiinta leh fikirkaay ha noqoto anugu ma arag jus waxaa markaa madaxweynaha puntland maamulaya ayaa danihiisa shaksi
اما سياسيه وحو كدح اركيا الدستور كان لا دمهستريا ان انا اسغا او فيقنين سياسديسا اما ان انا كا اركين دنا او مشي كليهي كدبنا انتو هلكا اسغا و خورن بوتلان ارينتاسي دن وما اها dadkii reer Puntland ee runtii de islaaha madaxweynaha idin dooran oo meesha joogina waxay u rumaysanayaan waxaan u sheegay bay rumaysanayaan laakiin anigu dastuurka markii aan akhriyay dhilac walba aan ka eegay wax caqabad ku ah Puntland wax soo saarkeeda amnigeeda siyaasadeeda ee maamulkeeda nidaamkeeda ka hor imanayo leeyahay qodobka iyo qodobka soo taabanaya dhibaato Puntland buu ku yahay anigu Puntland kuma arag laakiin sa waxa laga yaabaa qodobada qaar hadda sida la leeyahay ku jiri doona baarlamaanka oo tusaale ahaan waxa lagu yiri anagu ma hubee waxa ku jira oo la keeni doona qodob oranaya madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama wasiirka doonaya in uu tartanka 2026 tartamo dowladda federaalku 6 bilood ka hor oo inuu saxsilo qodobka hadina maadaama musharax yahay 2026 wuxuu arkay in isaga caqabad ku tahay taas soo bi markaa u diidaya uu leeyahay qodobada qaar uu iska dhatirayo waxa kale oo laga yaabaa doorashada la leeyahay hal qof iyo hal cod ku imanaysa xildhibaanada soo socda inuu isagu arkay tahay laftadii caqabad ku tahay wuxuu doonayaa 84kii isugu jiray senatorada xildhibaanadu kulay ku soo qaadan jiray inuu haddana mar labaad ku soo qaado oo soo boodo sida hadda xildhibaanada Puntland u booday horena ugu booday kuwii federaalka iyo hadda jooga inuu ku hadda soo socdana wuxuu doonayaa inuu inta u boobo uu meesha u keensado qodobada noocaas markay soo ka hordegayaa dana shakhsiyadeed oo uu soo socdo inuu fiila Soomaaliya ku tartamo ayuu ka dhaxarkay wax budna caqabad ku ah oo uu sheegay ama ku qoran dastuurka anuu kuma arag waayahay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud waan ku mahadcelinayaa shirkii ama xafladii calan saarka Saciid Cabdullaahi Dini madaxda Soomaaliyeed ay ka qayb galeen kadib dani wuxuu ku baaqay in shir la isugu yimaado garoobe oo Soomaali ay ku heshiiso shirka dani uu ku baaqay in madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ka qayb galaan muxuu soo kordhinayaa kulanka horta dee shirku wuxuu ahaa mu ahayn shirkii madasha mu ahayn wuxuu ahaa shir furan oo la isugu yeedhinayay siyaasiinta iyo madaxda maamul goboleedada shirkuna ujeedo la yidhi la carabaabo laleeyay waxaase looga dalnayay male jas keliya shirka waxaa la doonayay un in laga soo saaro qodobalidi ku ah dhammaystirka dastuurka aniguna waxaan u arkaa cid alaale ciddii ku lidi ku ah dhammaystirka dastuurka inay qaranimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee lidi ku tahay baddaa la gata aniga waxaa igala wax xunba dhammaystir la-aanta dastuurka oo ummad dhan oo jirta oo maanta deyntii laga cafiyey oo hubka cunuqabateynta laga qaaday oo dagaalo fara badan oo xuduudda ku jira in la yiraahdo dastuurkooda la dhammaystiri maayo waxa weeye un qaranimadoodii la dhammaystiri kari maayo markaa shirkaasi wuxuu halis ku ahaa siyaasadda hadda madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud ee ah dhammaystirka dastuurka iyo ilaalinta xuduudaha waxa kale oo halis ku yahay kala dhantaalada dowlad madaxweynihiina waa la soo dhaweysanayaa ra'iisul wasaarihii Puntland baa loo diiday oo waxaanu la soconaa iska daa ra'iisul wasaaraha ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland ka soo jeeda Sacdiye Salaad ninka Sacdiye Salaad u diiday inay garowo tagto oo reer Puntland ah ninka Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaarihii qaranka 4.5 na ku metela reer Puntland kursiga u diiday inuu garowo tago madashan gogoshan siyaasadeed uu dhigayaa maxay tahay markaa waa gogol dan laga leeyahay waxay ahayd hadduu leeyahay Soomaali baan isu keenaya oo siyaasadii Soomaaliyeed baan wada u noqonay ururinaya horta bal kuwii Puntland joogay iyo kuwii 4.5 ka dowladda kugu matalayay aqbal oo soo dhawee oo u yar horta iyaga gogol u samee iyo kuwii deris waxaa la yiri dee markaad wax nabdeynaysid gurigaaga laga bilaabaa gurigiisii baanu nabadii ka bilaabin markaasuu wuxuu leeyahay dad kale oo aan deegaankiisa iyo gobolkiisa baan qusaynin baan isu keenaya oo nabad siyaasadeed ka dhalinaya waxaa ka horeysaa Xamse Cabdi Barre u yeedh guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Sacdiye Salaad u yeedh guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Timcade u yeedh la tasho maxaynu dowladii arrimaha dowladda federaalka iyo maxaynu ka yeelnay gogoshan dhagano iyaga weydii laakiin adoon halkaa marna service ka qaadin inaad dusha wax kaga timaadaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhibaato ku tahay waana dhibaato siyaasadeed waana minna siyaasadeed loogu talagalay maxay
إن لغو قرحيو حسن شيخ محمد قلوب السياسيين تينا هورا ودن كاوسو مهرأ يكو مامون قبل الدادا إيو حكومة دهاد جرتنا إلى هاي قلوب تودا إنو مدايو أين أجه هاي سنو سيدا إنو قهر تقل هاي دمع إتوبية أي ربطينا لولكينا يبدينا كقالتو تاسورتو حول بك مهم سن قضب كالباد أن آد كالكونا قحض ليانا وحاوية دانتا شخصي قيل لغا هورمريا دانتا قلوب تصور كو لمستر كيس واتن قرن ديد مدى يه كونسين كالاقا قابانا واتن سياسي او شخصي وي ان تاس لوري سودن كاس سنوضود ان تصور لانتا اينو كو ودنينا انو مقروح بلنا ادون كنو اينا ليابني سيدي سنة تصور كا دي ماان تالا لمستر بري وحوا لغا والاقا ديمي كرا او قضبا لغو داري كرايا طبان كيس سنوا ان مرد بي ايجيس لغو سميو ان تصور كونا أنا جانا دمبو إيه، أدقنا دمبو كويه، حكومة دنا دمبو إيه، سياسة جبناك تشوفنا دمبو إيه، لكن هو حل سكوه هيسير لسكو دي ذي يوم حوي، أنا جو هذا أنا قبائنا تهاي، لكن سجى يا كيري، تصور كيا لما يستري، هدو حس الشيخ لما يستر هلا جو هم بري، هدي ونصيب إيه شيء أو دبلور دورتي أو أوجي هاي تصور لعنت اللي بعتها عيلة هاي، وما أنت سوق عنت أو ولي يعني تصور كده ما يصيرنا. يان لا أنا وهرير هبل يدك إن هبل بكسر شيء ده هلا قرر هلا إذا ما دحين ده ماستر وحنوم ككسر جب جبينا يا هل بعنا ده لا بدو كله يجا من ده هستا يجا أنا أدرت ودن كإن هرير كيس أي قوانين تسيب دستور كيس يجا لا إجمع ده إن أي دود دود بلعبان وحيو أركانه نخلدني هنا كسران وحيو نكسرنا كدران تصور كنا ده ماستر نسلي بالآن السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته حلبان هراء بنتلان مشرح مدحوينك حجين مام القبلات كبنتلان حلبان عبد الرحمن محمود دور رئي وعاو مرتك وهاب الرامش كديرد الشبي اللي وانا كجاهد اللي دستور كأمان طلب هذا قلاء برلمان كاي فلسطين آخرين تي كوبات إيو ولي بدو دينا لغي شيء شركة قرو ديني وكوباقي أيان كوقا دارقني انتا سيان وقت وهلي برامش كعلي عمر بانا هاي عبد الله إيو أحمد قدي لما نقو اسكو دوبان نبدي ورصد